guddiga gurmadka qaran ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay u socdaan howlaha gurmadka. Dhanka kale, diyaarad siday dhaqaatiir iyo daawooyin ayaa saaka ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax xoogan oo geystay dhimasho iyo dhaawac, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, waxay faahfaahin ka bixiyeen siday u socdaan howlaha gurmadka. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abukar Islow, ahna madaxa gurmadka ee uu ra-iisul wasaaruhu maalmadii shalay magacaabay, ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyay musiibadii xoogeed ee shalay ka dhacday isgooyska Kis Control af gooye. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ugu waa markaasi wasiirka amniga ayaa dowladda Turkiga wuxuu ugu mahadcelshay sida wanaagsan ay u gurmadka ula soo gaartay dadkii shalay ku dhaawacmay ama markaasi isla markaana ku dhintay qaraxii xoognaa ee ka dhacay isgooyska Kis Control af gooye, iyadoona saakay markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka soo degtay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo qaaday dhaawacyadii darnaa ee dalka wax loogu qaban waayay. Inna lillahi wa ilayhi raji'un. Waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Kis Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabsho, samri iimaan ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehladii. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tagay nolol maalmeedkooda, sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay, ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskuulo jaamacadaha ama iskuulaadka ay dhigtaan. Marka qadartaas aa ku dhacday, waxaan leenahay ilaah jannada firdowsa ha ka waraabsho qoysaskooda iyo eheladeeda, sidoo kale samri maan ha ka siiyo. Dadka ku dhaawacan waxaa in lagu baryana subxaana wa tacaala inuu u bogadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah. Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii lagala, waxaa ku jirtay laba qof oo Turkiya injineere ah oo jidka xamari afgooyo dhisaay, eegana ilaah u naxariisto, eega naftooda waxay u socdeen caawinaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqoodii waajibkoodii gudanayeen, eegan ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda Turkiya in halka ugu mahadceliyo. Shalay ayay ahayd markii qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari xamuul ah uu ka dhacay isgooyska Kis Control af gooye, qaraxaasi oo sababay dhimasho aad u badan iyo waliba dhaawacyo. Laamaha ammaanka ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabiyeen sugidda amniga isgoysyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli maalintii shalay ee hadduu isgooyska Kis Control uu ka dhacay qarax ismeedaamina. Ayaa qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, waxaana laamaha ammaanka lagu eedeeyay inay ka gaabiyeen sugidda amniga isgoysyada magaalada Muqdisho. Kornel Buule oo ka mid ah dadka u dhuun daloole arrimaha amniga oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in ciidamada booliska ee jooga kontaroolada ay isdhigteen isla mar ahaantaana aysan u diyaarsanayn in ay ka foojignaadaan weerarada qaraxyada ah oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada jooga isgoysyada ay ka maqan tahay qaabkii loo sugi lahaa amniga, isaga oo tibaaxay inaan la jeclaysanaynin qaabka ay u sugayaan amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay Kornel Buule in ciidamada booliska aysan wanaagsanayn la dhaqanka iyo la tacaamulka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddana amniga xamar hadda si loo sugayaan waxaan u arkaa si aqoon qeyb aqoonlahaanta kamid ay kamid tahay oo amniga loo sugiraa qeyb kamida waaye. Ka maqan amniga loo sugiraa baa ka maqan. Hadda waxaan caalamku ay ka dhacayaan dowladaha amnigooda aragti oo horumari bay ka dhacayaan, laakiin sida ciidamada isgoysyada jooga cashuur ha qaadin ama wax ka saaraadin, marka aad marayso ma jeclaanaysid qaabkay amniga u sugayaan, ma jeclaanaysid dibil dadka weliba dhibaataynaya wey imika maa intay xataa wax baari lahaayeen ay iska kontrolayaan gaadiidka. Waxaad moodaysaa waxaad arkaysaa ayagaaba dadkii dhibaataynaya baabuurta dhibaataynaya maahay si aan loogu talagelin amniga u sugayo waxyaalaha qaladka oo aan markaa dhex marayso adoo shacab ahda aad wadada marayso ma jeclaanaysid ciidamada isgoysyada jooga sida waxa u sugayaan wax saxooda leedahay waxbaa loo qaban karaa maaha.
كورنيل بولي او هادل كيساسي واتا واحا وشيغا ان عيدا مادا جوغا اسكو سيدا اي قاطان مشارات كي لوغو تلقالي اساق او شيغا ان دولادو ايو داداشي اسلامرحان تانا اي كفكرتي قوندادي اي قادل هاد وحاوغو باقي عيدا مادا دولاد فدرال كي سوماليا ان اي كتشتو عيدا مادا بوليس كي اسلامرحان تانا اي كنتو عيدا ما كوناكسان كوانا الشعب غاسعيد مدى والد لالا دولد والد لالشا بحوي وحالو حساب طمي عنا قالها ودرك على حساب طمي عنا مانتا أسكريا كان فننتو كجيرو هيا رديك المشاكة ميا كوية كاسا وعن دلاتو دقال ما يو هذا كان دقال فرماها كان دقال ما يوحى بيقلتين عاد بلد لالك أكيس ماشي هذا عشانات كجيس هو حمر وعين مدى بوليس كان لليا يوجد ودوينك كبلا وكيس كنترول يا لما بغافر ما كاتيس السيدة اي دسكو لغم يا عم يتاقين او ودلان كتي ما دي ترابونك هو جو سيدة كو لغم يا سي سحما وعان سوى جغيريا تولد وحيد داش حكومة وحيد داش عدم مشار بيقاتان عاد بي عدم فرما وفعين ميلا اكل وفعين اكيش عدم حديلا جوغو ودلان كبلو اكيس كنترول إلى لامبرافر أنت إلى ترى بونك أو إلى لامبرافر كوكنتو إذا ما جوا عيد الماء ربلي كانوا هني لا دول ذاك تشتى هذا كان أيكوس هذا يا حل مالنتي شلي هاد إسكوس كأكس كنترول لمجال هذا مقدشو وكدا عي قرح اسمي دامنا وحنا قرح حاس كدا شيء قصارى إسكوس جرا دمشي داو وحنا لشيء جاي إن قرح حسي وها متكي وقصارها بدنا مركل لقصو تجو قرحي كدا عي إسكوس كأفري تبانك أكتوبر لبدا كوني تطبي تبانكي تلسكان أبو سكودة يدق مدى عابود واقيا الشيقين محكمة دا يسود تاقي دونان أفر روح أولوغو حراي ميد كاميد أصل لقيدة دق مدى عابود واقيا قوبل كاسيق القدودة سيدة واركان النوغو سويد إيران إساوريه هنا سهر إبراهيم يوسف دوان ديگانو كو دو حدك يوداقان سوماليا يثوبيا يا وحا كدا عي دقال او دحيا دادك ديگان كا يعيد مدى نيو بوليس كا تاو تلمامين عيد مدى نيو بوليس كا يلايين دادك شعب كا يكو دقان ديگان داسي مالمكا هور هول قلا يسميين عيد مدى نبسوكي داد ديگ مدى عابو دواق يقوبل كقل قدود ايا وحا لغوسو قبقبتاي أفر نين او يشيغان إن يكو هولنايين إن يسرو قدبيان عيد مدى نيو بوليس كا تاو كو عدنيت إن عيد مدى نيو بوليس كا يلايين dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanka dhow dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Ethiopia taliyaha saldhiga ciidanka nabadsuugida degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Afrax oo la hadlay idaacadda Simbe ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda deegaanada ay dirurtu ku dhaxmartay isagoona sheegay in ragga dhawaan maxkamadda ay soo taagi doonaan isagoona sheegay in ay ku ciqaabi doonaan dambiyada lagu soo eedeeyay raggan ola tilmaamay in ay gudbinayeen sirta ciidamada new booliska ay ku aadanayeen in ay laayeen dadka shacabka ee deegaanadaasi waa kan taliyaha oo ka hadlaya arimahaasi xuduudka Soomaali iyo Itoobiya qeyb Soomaali ah lagu soo sheegay day wax horay oo la hadashayeen oo ah in ay shacabka isku dayeen dadka labada gees warbeel oo la tirinayeen taliska ugu xadanayeen taliska waxaan wadaagayna dadku wararka gal awrka inay iska dhaafaan dan xadrada dan awr la samayn dan qofka hadoon war sheegay warka xaqiiqda ka baxsan oo la sheegay in la sadaafo dadka labadaas oo dad jacaba waa dad la shacaba in la isku dilay hal ma waa dad kala marmin waa dad isku nolo hadii aan looga reynayn oo aan laga leexayn xadiska ka wadigayna in aan la isku dayo in la hawl geliyo dadka waxaan uga digaynaa in aan warar dan awr oo xasad ka in kala samayn wallaahi xilli ku haboon de waxa uu taala arinkaasi dad taal xilli ku haboon oo soo bandhig doona dilayna deegaanada hoos yimaada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa waxa inta badan ka dhaca dagaal u dhaxeeya dadka shacabka iyo ciidamada new booliska waxaana inta badan lagu eedeeyaa ciidamada new booliska inay laayaan dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanadaasi aad baad mahadsan tahay Saare Ibrahim Yusuf qaramada midoobay ayaa cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska X control afgooye ee magaalada Muqdisho Cabdi Casiis Ciid Beereed ayaa faahfaahinta inoo haya
ciidda qurmaha ka dhaxeysa ayaa cambaareysay qarax shalayto ka dhacay isgooyska Axis Control of Goy ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana ay ku geeriyoodeen 79 qofood, sida ay taliska booliska xaqiijiyeen, sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 100 qofood. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxii shalayto ka dhacay isgooyska Axis Control of Goy ee magaalada Muqdisho, isaga oo qoraal kooban uu soo saarayna ku sheegay inay aad kaga xun yihiin golaha amniga ee qaramada midoobay wixii shalayto ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Isla markaana waxa uu dalbaday xogayaha guud ee qaramada midoobay in cadaalada la horkeeno dadkii ka dambeeyay qaraxaasi ay ku leedeen shacabka faraha badan. Antonio Guterres, xogayaha guud ee qaramada midoobay, waxa uu la wadaagay dareenkiisa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida uu ka xun yahay waxa ka dhacay dalka Soomaaliya. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu ku yiri: waxaan sii xoojin doonaa ka go'naanshaha taageerada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, annagoo mar waliba ka shaqeyn doona nabadda iyo horumarka. Waxaan u rajaynaynaa inay soo kabtaan dhibaatadii ka soo gaartay qarxii ka dhacay Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen musiibo, isla markaana waxa uu rajeeyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi inay waqti dhow ka soo kabtaan. Si walbaba ha ahaatee, waddamo fara badan oo ka mid ah caalamka ayaa cambaareeyey qarxii shalayto ka dhacay isgooyska Axis Control of Goy ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah waddamada cambaareeyey, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay tilmaantay in wixii ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen waxaan la mahadin, isla markaana iyagoo kaga tacsiyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dadkii ku halaagsamay qaraxii shalayto ka dhacay. Antonio Guterres ayaa imanaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd isgooyska Axis Control of Goy ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax aad u xoogan, kaasi oo galaaftay nolosha 79 ruux oo u badan shacab, iyo sidoo kale ku dhawaad 100 qofood oo ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay xaqiijiyeen taliska booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee Puntland ayaa gaaray gobolka Sanaago ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulkaasi Puntland. Wariyeena Axmed Cashuur ayaa gobolka Sanaago warkan inooga soo diray. Waa baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu soo gaaray degmada Dhaxar ee gobolka Hayland. Degmada Dhaxar ee gobolka Hayland oo ku sugnaa muddo hal habeen ah oo habeenkii xalay ahayd ayaa wuxuu la kulmay odayaasha waxgaradka culimaadiinta iyo dhammaan bulshada degmada Dhaxar ee gobolka Hayland. Subaxnimadii saaka ahayd ayaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland wuxuu ka soo ambabaxay degmada Dhaxar oo habeenkii xalay ah ku sugnaa, wuxuuna saaka soo gaaray degmada badan ee gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa ee dowladda Puntland Soomaaliya. Marka laga hadlayo magaalada badan ee gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa ayaa waxaa ku soo dhaweeyey maamulka degmada iyo kan heer gobol iyo weliba odayaasha dhaqanka waxgaradka culimaadiinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah degmadaasi badan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyuhuintuu ku sugnaa degmada Dhaxar ee gobolka Hayland ayuu wuxuu ka soo dhaxdhigay meelo badan oo markaasi arrimaha bulshada ah. Sidoo kale waxaa la filayaa maanta in sidoo kale degmada badan ee gobolka Sanaag uu ka dhaxdhigo meelo fara badan uyanaha arrimaha bulshada ah. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa socodkiisa wuxuu daraanaa si uu ogaado laamiga isku xira Aaldahar iyo Argaabo ee baran dhexmara si markaasi waxqabadkiisa iyo hawlihiisa uga sii ogaado. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Nacoolbo weliba magaalada kale ee ka mid ah gobolkana Sanaag ay ka mid tahay degmada Nacoolbo Cadaafin jirta iyo weliba meelo kale oo fara badan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa waxay haatan ku soo aadaysaa iyadoo habeenkii habeen hore ahayd ee bisha 28 ahayd ee madaxweynihii hore ee maamulkii magaran jiray Naasir Iskeed of Soomaaliya uu ka hadlay degmada baran ee gobolka Sanaag. Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Radio Simba, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Maamulkii hore ee degmada Ceelcali ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley ku dhex maray deegaan u dhow deegaanka Ceelcali ee gobolka Hiiraan. Hodan Axmed Cabdi ayaa inoo haysa wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan u dhow deegaanka Ceelcali ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Macawisley iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda Macawisley, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Ceelcali oo la hadlay idaacadda Simbe ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid inta badan soo laalaabta, isla mar ahaantaana dhowr mar ka dhacay halkaasi. Dagaalka waa soo dhaafay, waa dagaal muddo badan meelaha ka jiray. Marka
bukaan ini ya, orang dengan ayah luar besar, wala, insyaallah wala hadana, wala berjuang ini wala hadu kusol, wala waktu ini sejam lebih ama masih hidup dengan dua jenis orang yang ada. Sega. Allah pasti berikan. Bukan bar, ilah elek, ilah peselia, aduh ragam, bukan suri. Malah kena, malah kestuna, malah tiada yang baru si kajar doa. Tasbih kuah wahad, Allah wahsulul wahad, fatmir wahad, semua berdua berdua berdua. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in dagaalku si gaar ah uga dhacay meel 40 km u jirta deegaan lagu magacaabo Ciil Cali ee gobolka Hiiraan, asagoona sheegay in dagaalka uu markasta halkaasii uu ka dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga cabsii qabo in mar kale dagaal uu halkaasii ka dhaco, isagoona sheegay in labada dhinac ay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Ciil Cali ayaa sheegay in aan la ogaan karin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, isagoona ugu dambeyntii ugu baaqay dadka deegaanka in ay u madoobaan sidii iskaga dhicin lahaayeen Al-Shabaab. Seew dagaal ka dhaco halkaasii iyadoona sidoo kale dhowr mar oo hore uu ka dhacay halkaasii mana jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.